السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن الله الله وأنا حسن علي اللي رهده. لكن حنوصلنا محل هذا عيسى حسن أنا دري وعورت كيجي مركا حارب بدون بيسو مري السجا هو يدي ما محس كيجي سجى حلاق فمر هلا مر استارك فسوكر استارك جارس ويل كان الحجي في وتو ما مدر الحجي في وتري حاس كنا محوجي في نتالي أيضا أبريشن بهذا المرة أول هاد معناها المها أبريشن يا لغور ويلكن بدل ما بيرضى مش هذا كأسر أكون هاي مركا نكنا حنوك في سؤال بنوفر بطي إيجا مركا البشوة هذا نوسيس عن مركا البشوة هذا نوسيس عن سو ما رد لا يرد مش جتون أوع ما طلع نزل دوريج ضد أوير حالها جرو أسبتار كذا كوكو إيمانين dib farabada ma aad gaar ah soo mutaste mar baan ka bixinay mar labaad baan ku soo celinay markii labaad bay taqaatiirta waxay dhahayn xanuunkan ka afkiisa baan garan lahay marka ninkan taqaatiir Nairobi halo dhaafiyo Nairobi wax markaan aan ka naqaano ma jirin nin rebaadiye baan ahay ninkan waxaan ka soo qaaday meesha leh madawga shakorkeedo baadiye marka arintii aad bay jaqay ugu noqotay ugu adkaatay meel hadaan orday ala ninkii Ilaahay ba markii dambe soo qaadnay sabab Ilaahay ba umeyo soo qaadnay hadaan soo qaadnay oo gaaris keenay isbitaalka aan keenay dhig badan baa lagu xiray daweyn baa loo yeeshay dhacaan baa laga qaaday dhacaanka laga qaaday xun oday xanuunka kaansaaga ee dhiga dhameeyay marka marba hadaan dhacaan laga qaaday dhacaanka dibadaha loo diray dhiga la diray kale lacag 100 kun laga qaaday muddo toban bilyan waan joognaa inta biil kadan maasha saaid buu badan yahay ana dibban soo maro dad badan isbitaal soo galay baan ahaa xaaladeeda la cif iska ahayd marka danta waxa iga gashay maanta walaalahay muslimiinta inaan u cabdo wixii uu gargaari karo ayay kale ilaahay u tabiineeyo wixii ninka wuxuu la baxana waa wax asaga ka horeeyay habeenka aqri ka horeeyay soomaalida ilaahay waan wax ii kale ma jirto aad baan maanta u tabaysanahay meel waxaan ka qabtana waan garan lahay nin in go'an oo rebaadiye ina waan ah marka intan hadda qalqaalkan in dad dhalinyaro oo walaalaha meeshan ugu maaday Soomaaliyeen baa iskare marka intaasina ay gargooshaan ninka wixii laga qaban kara laga qabto hadii ruux hadda wiilkii waa ka indhuhu kala haya qofkii qof aad cishin karto oo marsa iska quraan saaran karto ma aha qof faran bay ku suurinto dhig ku suuran yahay wixina qarash iyo xandho u baahan yahay awooddeedina ma hayi ilaahay awood la awooddeedina ma hayi marka ninkii aad geysan karto oo meesha kala bixi karto ma aha waa nin falanba dhigay ku suurinta intii majiibtaas haday waxay soo qorto daawadii lagu qaban lahaa haatan in awoodo ma ihi marka Soomaalidu waxay dhahay la qadnay oo malmalay dhihin cabashada iyo cabaadka midaas ay ka keentay Soomaalida yaan u cabanahay ay walaalahay haddii aan isku gargaarina Soomaalida waa shay maartay macquul ah marka mid jirtaa saasoo weyn wasalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.